بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وعنو وناكسان دا وديال ملكستو جوكتان واحد كسو دواتان برامج كي فنكي سوغانتا او تدوات كي ومر التلفشن كقران كا إذن كاقصو باهيو تدوات كان برامج كوحا مرتكوا هدو برا لك نخدو يوسف محمود محمد حي برا او ادو جيدان يسيدو كلا إنانتي كوحدي وابري قران كتر سند اي مراي احمد اي برامج كم مرتكوا اح تدوات كان ييغا يير مصلحة SNTV inagu noo banaan yahay dadwaadkan iyaga ayaa marka hore barnaamijka ku soo dhaweynaya kadibna waxaynu guda galeena barnaamijkii fanka adiga barateen muraay ku soo dhaweey barnaamijka ma sha Allah wandu waxaan wax badan oo kharaaxa waa haysan filaya waa taa Yusuf sidoo kale aadna ku soo dhaweey barnaamijka mahadsanid xamdi wandu waxaan aad baan u faraxsanahay inaan markii ugu horeysay masrax telefishinka qaranka Soomaaliyeed aan imaado aadiyad adiga Muqdisho joog aniga Muqdisho joog waata waa mahadsan tahay intaynu barnaamijka guda galin waxaad iga barateen inaan ku dafro mid kamid ah kalimaha suugaanta fanaanka ama fanaaniinta markaas martida ku ah kolle hadii mar garbahayga ay fadhiyaan laba fanaan waxaad sugtaan buu waa talantaali en hees talantaali ayaynu ku dafran doonaa haduu eebaraali ka noqdo balse waxaan jeclaan lahaa inaan ku hormaro maadaama Yusuf adigu marti Muqdisho noogu tahay SNTV waqtiga kalena aynu kulmi doono haduu eebaraali ka dhigo en heesti kumay en wabaasta xamdi en heesti kumay waxa leedahay sameeyay waan u tagtay suuqno waata martab jacayl ha aad baan u salaamayaa la xaqra waxa leeyahay saaxiibkay maxamed cali taabi waata suuqna break ka tagay isaga iyo qoyskiisa imiis iyo xasis baan u salaamayaa en muusiga waxa ay tahay maftuux xamuud caade waata heed oo suuqna hadiisa joogay markaas la baan u salaamayaa en codkana waa xamdi waa taay waa Yusuf xaa baroodka eena ay idin kaga dhexbax markaas
nasabay kumee haq dhowr mudanay kumee mankaad xawshee kumee xaggebaad jirtaa kumee xigtii waa nasabay kumee haq dhowr mudanay kumee mankaad xawshee kumee xaggebaad jirtaa kumee العينتي كوميه حرير ذهبي كوميه نقي يحرمي كوميه عشوق بدني كوميه نقي يحرمي كوميه كوميه عشوق بدني كوميه حور العينتي كوميه حرير ذهبي كوميه نقي يحرمي كوميه عشوق بدني كوميه نقي يحرمي كوميه عشوق بدني كوميه أذان كحشي كوميه قلبي قاعد أحس الشي كوميه عمداي قروحي كوميه كوميه حبي عمداي قروحي كوميه كوميه حبي كوميه أذان كحشي كوميه قلبي قاعد أحس الشي كوميه عمداي قروحي كوميه كوميه حبي كوميه عمداي قروحي كوميه كوميه حبي كوميه شكوميه قلبي قاعد احس شكوميه عمداي قروحي كوميه كوميه حبي waata hay halkaas aan kaga imaano walle waxba ka dhac mar waxaan isiri adiga ma lagu qaadaya hal mar istaagiba dankani muraayiga cilin rabtay maxaad ii cilin soo horta fan istaagi lahayn ma fadhiga karaa waata hay yusuf aad oo maadsanta kolleex een istaas aad ku qeyrada badan aadno miraheedu u qurxoon yihiin kumay xamdaay kumay een halkaas aan kaga soo gudubno kolle barnaamijka qaybiisii hore inu ku guda jirnaa muraaya aan soo qabto heeso cusub kolle waad wadaa sidaan filaya hadii aan yaa soo qabsada ka waran hadda waa tahay duceysan naawadayaashaan aan soo xulo darajada u dhiibtay dacalada ka joogaa
oon filayaa inaad ka hesheen heestaasi aadka u quruxda badan ee loogu talagalay Yuusuf Haybaro. Yuusuf, adigaan ku salaamanayaa dhanka iyo su'aalihii. Kolay, Muqdisho aad joogtaa, SNTV-na waad ku sugan tahay, balse waxaan jeclaan lahayn intaynu su'aalo u galin in aad taariikh nololeedkaaga wax u nooga taataawato. Aad baad xamdu mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku faraxsanahay inaan telefishka qaranka Soomaaliyeed barnaamijka dhanka su'aalka inaan marti maanta ku noqdo aniga iyo xaajadeeda. taariikhnololeedkayga haddaan soo koobo mada yaro wali taariikhnololeedka aan safar badan ma lihi, laakiin waxaan dhashay 1919-kii waxaan kusoo barbaaray oo muddo kusoo noolaa magaalada Ceregaabo kadibna magaalada Hargeysa dugsigii hoose dhexe sare inta waxaan ku dhameeyey magaalada Hargeysa digrigii koowaad
waxaan ku diyaariyay magaalada Hargeysa. Si wanaagsan. Bachelor of Diplomacy. Ha. Diplomacy study aan ku diyaariyay Hargeysa. Sa. Xilligii fanka aan bilaabay 2014 bay ahayd. Sa. Bishii lixaad ka qayb galay tartan lagu qabtay Hargeysa oo telefishinka hoolka ee TV ee qabanqaabiyay. Sa. tartankaasa waxaa ka bilaabay dadkii ku soo baxay. Soo baxay. Si wanaagsan. Waxaan ku dhigay soo galay. Inkastoo xamdiyaan fankaygu professional yahay, shaqo yahay, hobi yahay. Sa. Haddana muddada ay rakoon baa hadda ku soo jiray. Si wanaagsan. Xilligii wax soo bartay iyo waskeyntaas wax saabsi badan ma aha. Aad iyo aad. Kooratiin iyo waqti kale. Kale muddo 4 sano oo ku jirtaa fanka. Muddo 4 sano hadda ku jiraa. Laakiin 4 sano xiriir aan toos ugu jirin. Si wanaagsan. Waxa uu kale iyo barnaamij kale ku jiray. Waata. Saxafi aad dhinaca isku baxday ka lahayd. Aad iyo aad. Journalism aan baan xilli xilli ka mid ahaa. Sa. 3 sano oo gabeey. Marka professionkaaga labaad waa. Waa professionka. Waa fanka. sa marka kan koowaad waa maxay waa miilada saxaafada saxaafada waa taa dhankii wariyahaaba qayb iga tahay aad xagaa lahaa isku baxdan kale aad iyo aad si wanaagsan markaas ma waxa taa barnaamij soo saaray muuse ma wax ku bilaabay reporter Hargeysa waa taa miilada ka soo shaqeeyay xilliga loo kala hadlay kan hadda satellite ku jira si wanaagsan markii dambe newscaster baan soo bedelay war akhriye waa taa wax soo saaray baan akhriyo laakiin inta badan ha soo qaatay yarada saxaafada reporter baan reporter baad waata goorma timid marka muqdisho muqdisho waxa laga day 2016 bishii 9aad 3deed September bishii hadda aan ku jirno si wanaagsan 3deed 2016 baan maday aha muddo ka 2 sano 27 maalmood baan joogaa muqdisho waata waad bu ku raagtay intaas ma dhumanays walaal ha intaas muqdisho waa magaalada aad u jeclaa si wanaagsan badanaan aad u jeclaa waan imiday qorshaha wuxuu ahaa inaan 7 maalmood joogo sa 2 sano iyo 27 maalmood baan joogaa aad iyo aad 7 maalin la waxay noqotay ba sanado ha 2 sano isii dhashay sa jeeri waqti badanaan ku sii joogo muqdisho haddu ay baraali ka dhigo dadkeeda aad u fiican yihiin oo dad wanaagsan oo runtii xagga soo dhaweynta ku fiican waata maadaama aad fanka qayb ka tahay Hargeysa aad qayb ka ahayd ka war marka fanka Muqdisho iyo fanka Hargeysa farqiga u dhaxay waa run wallahi waa su'aal aad u wanaagsan farqiga baa u dhaxay runtii sa marka ay baaran dhahan la yeego deegaanka waata labada magaalo waa magaalo ummad Soomaaliyeed ku nooshahay si wanaagsan Hargeysa Muqdisho dhinaca fanka laakiin waa kala duwan yihiin sa oo Hargeysa fankeedu fan juhdi badan la geliyay si wanaagsan maxaa ku raaday fanaan fanaan mooyaane oo fankiisu buuxo mooyaane ma hayso Hargeysa fanaan waa runtii taasina ku qot qotaa loo bixiyay hadiya ninka fanaanta qot qotaa ee soo qaaday waa taa Islaamiya laakiin Hargeysa aad wax loogu dadaalaa fanaanku inuu fanaanku waa la tiray oo ama tarta soo galay ama soo tijaabiyay sida aniga marxaladda soo maray si wanaagsan fanaanin waa weyn inay soo tijaabiyay aan ka xilliga aniga tarta kan galiya qadar daahay ciyeeyo ha waxaan xubay bus aad mirada xarfala annu wada wabri qaraa si wanaagsan tii dowladda ay furin ha soo shaqeeyo fakiina aqoon fiican leh ha ayaa tii tijaabo iyo noocaas la soo maraa si wanaagsan fanka Muqdisho waa fiican yahay waa dhalinyaro aad u badan waxa waxaan oran karaa magaalada Soomaaliyeed oo dhalinyarada ugu badan haysta Muqdisho si wanaagsan laakiin waxay u baahan yihiin in la sameeyo akadeemiyad oo kasoo baxo fanaanka si loo helo fanaan tayo leh sa maanta alxamdulillah dowlad nimanka fiican bay raaysaa xilligan aad iyo aad xaaladihii iyo mushkiladii waa laga soo gudbay si wanaagsan waxa wanaagsan in qorshaha lagu daro in hadda tiyaatarka waxa maamulada baa loo dhisayaa iyo qorshe fiican weyn sa waa soo dhaweynayaa waa ku bogaadinayaa qolada xukuumadda waata laakiin in akadeemiyadii fanka iyo cilmiga ee suugaanta in dib loo soo nooleeyo dadka tartama loo qabto fanaaninta dhalinyarada si loo helo fanaan ummadeed oo dal iyo dad mitili kara waata maadaama aad muddo 4 sano ah aad fanka joogto kulli 2 sano Muqdisho aad ku qaadatay 2 sano Muqdisho aad ku qaadatay fanka ka jiray dhalinta fanaaniinta ahba maxaad is dhigi kartaa amaane ku leeyihiin ama aad is dhigi kartaa dhaliil ku leeyihiin horta yaan laga xanaaqay waa taa ha si wanaagsan waan amaanaya ha boqolkiiba boqol baan amaanaya dhalinyarada Muqdisho ku nool fankooda Muqdisho ka bilaabay si wanaagsan horumar fiican bay sameeyay haddii noqoto horta bulshadu marba marxaladda ay joogto ayaa fankeeda dhaqaalaheeda dowladnimadeeda horumarkeeda hadda iyadu meesha joogto ku xidhan si wanaagsan dhalinyarada Muqdisho waxaan aaminsanahay anigu nasiib aan helay baan iigu helay runtii iyadoo burbur iyo dagaalo iyo mushkilad iyo itixaan iyo kun hawlood ay Muqdisho ka jiraan bay waxay dadaal ku sameeyeen inay heesaan waa taa
oo aanu dhiman fankii Soomaaliya si wanaagsan waa mid kowaad oo taan ku amaanayo boqolkaba waa fanaan ka hargeysa jooga ama burca jooga ha nabad gelyo iska haysta ayo waan in waqti badan heli karay si wanaagsan fanaan ka isugu colaada Soomaareen wadankii Yusuf waa ka dhacay oo dagaal sugeey ka dhacay oo problem jiro ayuu wuxuu isku dayay inaa saaxadii fanka Soomaalidu Muqdisho laga waayay sa waa mid kowaad oo amaanayo dad laakiin inta badan ma xasuustaan si wanaagsan dali oo iskii jirta oo fanaaniintii qaabka xuduubaan iyo ha waa meel oo ka soo jirta laakiin sa oo fiidiyada soo saaray oo kale oo marka qaar ka dhinaca hablihii oo loo adeegsanayo muuqaal qaawashii dhaqankeenni si wanaagsan jirkeenni ka yar hor imaanaya taasina meel oo jirta oo marka hore Muqdisho aad weydiisay laakiin waa isku daray aad iyo aad dhaliishiidana waa la isku daraxsan waa laakiin iyadoo aan dhaliisha maarta laba fiirin dhalinyarada Muqdisho waxay ku amaanan yihiin deegaankoodii iyo dalkoodii oo problem ka jiro aanay suurtagelin inuu la dhinto fankii Soomaaliyeed shuf dibe gariyeen dadaal badan bay sameeyeen haday noqoto musician haday noqoto xamistiyaash Soomaaliyeed Muqdisho jooga haday noqoto abwaanada haday noqoto ilmada dhalinyarada iyo hablaha ay heesay dadaal badan bay geliyeen waa ku amaanayaan waana mid ay ku amaanan yihiin loona baahan in la xasuusnaado oo dadka Soomaaliyeed ay xasuusnaadaan waa taa maxaad marka isleedahay fanka in aad soo gashid oo aad tartanka qayb qaadato haddana aad fanaaniinta ka mid tahay maxaa u sababa ama qofka kugu dhiirigeliya ku yiri fan gal yaad dhihi lahayd waa qofkaas walaal runtii waa wax su'aal aad u fiican fanku hobi buu yahaa weligii waan jeclaa intii aan garaacsaday aqliyan laba wax baan jeclaa saddex wax baan jeclaa xamdiyay alxamdulillaah saddexdii wax maanta waan ku guuleystay mid marka laga reebo labada kale ku guuleystay inaan saxaafi noqdo aad baan jeclaa oo aan bulsho aad baan jeclaa jiray inaan heesi karo oo masrax umadeed ama awaar sawci geli ha noqoto ama hees jacayl ha noqoto inaan ummadu heeso on stage istaagin aad baan jeclaa alxamdulillah hobigaygu ahaa laakiin dadkii igu dhiirigeliyey waqtiga badan weliba juhdigay geliyeen waxaan aad uga xusayaa ustaad cabdi naasir macalin cadiid geesa jooga oo runtii dadka maanta soomaalida loogu jecliyaya waqti badan fanka soo geliyeen kow nin musishina oon saaxiib dhownahay maxamed xaaji xasan oo waliba aad baan kuga salaamayaa isagii ustaad cabdi naasirba oon ahaa macalinkiigii koobaad ee hees muusikiitma maxamed xaaji hargeys jooga imika aad baan usalaamayaa waan usalaamaynaa maxamed xaaji macalin oo noo wada yaalay adigu baan helay inaan laba macalin noo noqdo si wanaagsan maxamed xaaji aad baan usalaamayaa fanaanada leeyahay ikraan jaamac ismaaciil saaxiibadeed isu noqday marka hadaa mid kale ku darana saaxiib noqonaya dhinac walba way kaa sheegatay muraan aad baan usalaamayaa dadkii igu soo dhiiri geliyey bay kamid ahayd fanka fanaanka leeyahay isla maxamed xaaji bk oo isaguna waxaan ku xusayaa inuu ahaa fanaankii ugu horreeyay ka banay tuna si wanaagsan anigoo xilligaas ku jiray jaamacadda oo sanadkii labaad jaamacadda markaa dhiganayo ayuu wuxuu isku dayay inuu kaban iyo tumo si aan u hees karo waan xasuustaa fanaan aad u jecla baa jiro heesihiisa heestii ugu horreysay afka ay ka soo baxday waa kee fanaan soomaaliyeed Bashiir Cali Xuseen marka waxaan isleenahay fanaankii aad ku dayin jirto ahaan Bashiir ha fanaan jeclaa waxa heestiisaas dhagaxan ka tumada saadi qaadi wal xajib waa gartay because fanaaniinta qof ba qofka ay ku daydaan ayay jecel yihiin markaas in heesihiisana haddii ay qaaci noqoto inay ay qaadato xamdiye fanka qof fanaanka u taageero waxa wanaagsan ku dayashada inta badan bulshadu hadduu qof fanaan taageero waxa uu yaqaanaa ku dayashada inuu fanaankaasi sida fanaankaas u yeeso si wanaagsan ma aha oo intaasan dadka inaan u yar saxarraba aad iyo aad fanaanka dhuun buu ku heesaa fanaaniintu waxba laga xadaa fanaaniintu hore waaweyn aan dhegeysan jiray maal cigaal maxamed axmed kulu maxamed salmaan tubeya cismaan gacal loo loo jiro raggii fanka bilaabay 1950-gii heesayay ahaa dararam leh waa raggaa waan dhegeysan jiray laakiin waxaan jeclaa inaan khiyaamooyinka iyo waxyaalaha ay sameeyeen tirakooyinka iyo xalahana ka qaato laakiin haddaad isku tiraado fanaankii koobiyey
ماشي سينا قاري ميسد ها هذه لو تكتي سود لاوس هذا سيولا لا صحافه قبل دي واساس ادي يا ايش وين لو ديدو وين لو ميال وريحه دليره داي سو بخيا هذا يسكو دينو سيدي وري هو سيولا سو انه قفكي سو تالنت لي ما ها تالنت لي ما وامي دار دليره سوماليه ديغه تنبيس هو تا ان هيساميس كانو سارن ابراهيمش كانو تلا غلني بلميد نو سو خبو ما كو ديران ريسكو ديران ما شاء الله ان هيستا نو سو قبل يوم قومن باليرا قومن ها ان ريده الى لحنكا لبد وانا سمي واتا انا علي ادنك يا بواني ما دينا كسغش ما نيو حفظها وي ما بدي يدعى على لحن هي بدي يدعى من لي حفظاس ما تشري لنا احسن مايو لكن وحوان هبل على بوري كرا او اسكو دايس ها سيونا انت بدل ما بني هسك قومن ريده الى حكا علي ان هسك انا وحنا قلت لك هاسكيغا رايح لدالي واتا ان موسيقى حيث ما يستاذن هكذا آدم السلامية في عسيس العسل ومقدشة حتى تشوغة آدم السلامية واتا لالنتي هاد ارتان فانكو كجرتي مقدشة جوكتا العسل وحاقو بحيان العسل دوي سوين آدي العسل دوي روان مقع العسل ومقع عربية لكن ومرق آدي آدي مكفر معيني ولبا آد بيقيشي كي مقع سقاف كي كل بحي سيونا وابرتش علي سنة يابا دوي يدل يرضا كدر تهلا حنبالي علي آدم السلامية واتاه ان مركان هيستي قمنا يعني دي عيارنا Ha ha.
ka qaban wayn tahaygu ka qabani qoska ayag leeliyo noloshina qurux dare qoska ayag leeliyo noloshina qurux dare qabiyo inaya hatiyo qalqalo akoo umaray manta qalqalo akoo qoska ayag leeliyo noloshina qurux dare qoska qoska ayag leeliyo noloshina qurux dare qabiyo inaya hatiyo qalqalo akoo mankay qali qalqalo akoo waad tahay halkaas aan kaga soo laabno waa filaya muraay in lagu la dardaarmay aadi aad waad tahay dhanki muraay soo aadeena waxaad ka qabtaa adig su'aala kale barnaamijyadii fanka iyo suugaanta SNTV hore waa uga qayb gashay mas waxaad leedahay su'aalo badan xamdiyeey waa maalta su'aalo badan maadaama dadka hore ii barteen dadku way hore ii barteen kuwa gadaasheeda rasmi ah jiraan haniya laakiin su'aalaha badan isku fiicnaade laba wariyo dhexdan uga jira haniya waa taa en heesa badan kale waa qaadaa markii kooxdaadii waa bari laga soo tago laakiin heesaha aad qaadid ka ugu jeceshaa midays leeda alle ilaahay bagiya berkay kaaga taa walaahi siiga de horay u baxay oo youtube ku jiray heesta igu soo qarxday igu caanka badneeda ugu jaalnaa lacag jacayl de la nabaa limta haadi ya heesta lacag iyo jacayl iyadu waa mid aad ka dambaysaa sileeda waa heestii ugu barteen dad shacabka muraayay ku barteen anaa ba kamid ah dadka kugu bartay hadii la yiraado muraayo maxaad ku taqiinay lacag iyo jacayl aan ba hore ka soo boodi lahay waa tahay in kolay muddo ayaad fanka ku jirtaa maxaad is leedahay rajadaas iyo rajadaas ayaan fanka ka sii qaba oo waa ka sii gaaray markii koox ahaanta laga soo tago wallaahi hadda fanka in muddo ku jira xamdi baan ma ahan de hadduu ilaahay deesana xoogaa ku sii jira inkastoo aan jecelin ku sii dheeraado haadiyaad oo intii ugu talagalay de baadka ma leen fankana mutaqaan lagama duqoobo si wanaag wariyanimada waa laguma duqoobo aad iyo aad inta aad nooshahay xididada ku beeraya si wanaagsan waa taa marka hees wadani ah oo keli aad qaado ma jirtaa muraay way jirtaa hees waxaa jirta oo haweenka u qaaday hees kaloo iyadana meel aa madaxeed tahay mujeed laskama dhigo aan hore u qaaday oo 2005 aan qaaday way jirtaa laakiin waxaa ii badan kooxeeda waa tahay maadaama yuusuf uu saygaaga yahay talada ma kugu jirtaa in hees wadaniya yuusuf maadaama uu muqdisho ku cusub yahaysana hees aada muqdisho ugu talagashan inaad wada jir u qaadaan inkastoo su-aashaan labadiina way idinka dhexaysa way naga dhexaysaa laakiin anaga ka qaadanayo way noo socotaa haddaan wadnaan soo wada waa diyaar garne muqdishaabi aad ka dhigi doontaa sidaa filay naftigeena hargeysa u socdaa haa malaa halkaasaa usii ordaysaa way asagu muqdisho sii joogaa anaga hargeysa soo booqan raba in laysdaba maraya ma fiicna gacanta hal isqabsado yaa layska kala tegin waa tahay hees dhankaaga kaalmihi suugaantaynu joognaa habuuna la yidhahda waxaa iskale abwaankayga aada ka qaaliga igu ah nuur cali barrow waata barna gudoomiyahayga ah nuurestro laxankii ereyada saas kale waa tahay muusigana weli waxaan joognaa alcasal daweye alcasal waa tahay codkana waa muraaye axmed hay
واتاي هستي همون ايان هالكاس كغا سلامينينا كلي وحا كلو خيناي سيدا اوجيدين مرايا احمد واتاي دنكي كلمه سوغينتينو كوسوينينا يوسف حيبر سو قبطو هستو قعشو kasan kaga imaana heesti gacasho uu ku luqeynaya ama codkiisa uu nagu soo gaarsiinayo Yusuf Haybaro in heesta si gacasho ay heesti talantaaliga ama kalkaliga aan iraahdayaan talantaaliga ya macnaha foodaygu saar heesti kalkaliga ay ugu dambeys gudahan inta ay ku saafmeeraya barnaamijkii fanka iyo suugaanta todobaadkan ee martii ugu ahaayeen Yusuf Maxamuud Maxamed Haybaro iyo sidoo kale Muraayim Axmed oo iyaduna kamid ahayd xidigihii ama kooxdii waa bari xidigahooda ee qaranka
inta aynu ka kulmayno todobaadka dambe waxaan idin kaga tagayaa hees ay si talantaali ah ay u wada qaadayaan Yuusuf Haybar iyo xaaskiisa qaaliga Muraaya Axmed. Inta aynu ku kulmi doono nabadgelyo.